magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay shir looga hadli doono ayaha deegaankaasi, iyadoo maalmihii u dambeeyay ay soconayeen shirar kala duwan oo yeelanayeen beelaha dega halkaasi, kaasoo lagu gorfeynayay suurtagalnimada in laga qayb qaato maamul dowladda Soomaaliya ka hirgeliso gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyeena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne. munaasabadan oo sida la sheegay ahayd mid lagu daafurayo shir loogu magacdaray ayaa katarinta gobolka Hiiraan oo ka dhacday xaafadda Holowdaag ee Beledweyne waxaa ka soo qayb galay marti sharafaad u kala duwan waxayna khudbadahoodii u dhaceen sida tan. nin kale haddii xud-ogaal yahay xud-ogaal uu ku hadlaa waxoogoo ka jiraas ugu yahay sidaa darteed intaan intii wixii qaadato oo wanaag ah oon xumaan ahayn oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah oo midnimo ah ayaa la qaadnay intaan danta isku mutugina xayb iyo baaka allaha ka dhigo ijaabadan waxaan ulahaynayaa sida hadda loo sheegay shirkan laba jeeraa lagu qabtay galbeedka muddo badanna meeshaan shirkan lagu qabtay waa shir nabadeed, waa shir beereed. Marka waxaan leeyahay shir nabadeedka lagu qabtay oo gobolka Hiiraan beeraha ugu badan oo dhowr toban kamida oo ay hadiraa ka tashanayaan ayaheeda, waxaan ku soo dhawaynayaa si nabadgelyaha oo walaalnimaha oo hadiraa nabadeed ayaa ku soo dhawayn qabtulaysa. Waxaan aad iyo aad aan u gugaabinayaa ama u soo dhawaynayaa odayaashii iyo dadkii hawshan u istaagay inay sameeyaan inay qabtaan inay dadkan odayaasha meel iskugu keenaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waanu ku faraxsanahay inaan halkan ka dhalinyaro ahaan noogula casuumo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta kulankan soo qayb galno oo aan idinkala soo qayb galno kulankan oo ah ayad katalinta gobolka Hiiraan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka qurbidhoog ahaan. Waxaan idinka mahadcelinaynaa intii waxaan u mahadcelinaa intii shirkan soo qabanqaabisay oo juhdigan gelisay iyo intii hore sharaf u wadayba waa u mahadcelinaynaa. Sida odayaasha hore ay u sheegeenba waxaa jira in labada dhinac, dhinacaas uu shir ka socdo, xamar uu shir ka socdo, dhinacaan uu shir ka socdo, in waxaa rajaynaynaa shirarka hal meel isugu keeno, nabadda la raadiyo. Odaygeedu u sheegayba dadka hurgufta ay ka dhexayso oo walaalaha nabadda idinka aad raadisaan, idinka walaalahood ah, walaalka hadduu durban yahay waxaad gacantiisa qabo, haddii uu yaga durban yahay gacantiisa qabo, labadaba idinkaa gacantooda iskale inaad dhiigga doojisaan. Bil ramadaan oo waa la soo galay inaad bisha ramadaan fadigeeda waxaan rajaynaynaa inay wax badan maaragtay faydiin qabsoomaan insha allahu. Si kastaba maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda dhexe ayaa looga fadhiyaa inay iswaafajiyaan shirarka isbarbar socda ee ka socda magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.